ku xignow badda cas 24 TV. Xisbiga mucaaradkii wadani ayaa ku baaqay in la joojiyo guud ahaan baqaadka soo gala Soomaaliland ee ka yimaada dalka Itoobiya iyo weliba diyaaradaha duulimaadyada ee laga leeyahay dalkaasi oo duulimaadyo maalinlaha ku timaada caasimadda dalka Hargeysa, kaasi oo xisbigu joojinta diyaaradda iyo qaadka uu ku sababeeyay inay qayb lixaadle ka qaadanaya fiditaanka caabuqa badi caalamka cagaha mariya ee corona oo dhowaanna dalka Itoobiya shaaciyey inuu soo gaadhay. Maxamed Faarax Cabdi, xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, oo warbaahinta qaarkood kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa intaasi ku daray talo yar oo uu soo jeediyay guddida heer qaran ee ka hortagga fayraska corona ee Soomaaliland. Waxaanu inkasta oo tilmaamay inuu soo dhoweynayo guddidaasi, uu haddana soo jeediyay talo yar oo u dirayo guddidaasi oo ku aadan in dadka la karantiimeynaya ee Soomaaliland soo galaya lagu karantiimeeyo goobo loo dhisay, taasi oo uu si gaara farta ugu fiiqay in goobo ay galaan dadkaasi looga dhiso deyrka weyn ee loo qorsheeyay laga dhiso madaxtooyada cusub ee Soomaaliland. Diyaaraddan Ethiopian Airlines oo maalin kasta inoo timaada laba cisho inooma sida dahab casaas iyo dollar midnaba waxay se inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaa adduunka ka soo noqonaya. Waxaanu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo berriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darra ah in ilaa hadda oo aan ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baase uu ku hayo in aynaan xakameynin hawadeennii iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaradaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaada. Guud ahaana loo tirinaya ta Afrika waxaan uga geysay diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaan guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin, in ummadda laga joojiyo oo laga karantiinimeeyo diyaaraddan inoo sida maaluulba intaasoo qof oo lagu soo doonayay magaalada. Waxaa iyaduna xusuudeeda mudan oo isweydiinta shacabka Soomaaliland maanta dhexdeeda ay isweydiinayaan ogolaanshahan diyaaradan loo ogolaaday ee aan la xakameynaynin xukuumaddu ma shacabka u danaynaysaa oo dan baa ugu jirta diyaaradaas inay xanuun kaa keento maaluulba inoo timaado, mise waxaa loo danaynayaa cid khaas ah oo diyaaradda lagu naasnuujinaya jirta? Waxaan leenahay haddii shacabka loo danaynayo oo ummadda Soomaaliland loo danaynayo oo caafimaadka laga talinayo ha laga joojiyo diyaaradda. Waxa weeye waxaa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee lixda subaxnimo bilaabmi jirtay ilaa 12 habeenimo socon jirtay, iyaga laftoodu waxa ay inoo sidaan waa xanuun weyn. Itoobiya bartakooda baabuurtaas ka yimaadaan kantaro lagu joojiyaa ma jirto, meel lagu baadhaa ma jirto, intaasoo 100 oo qof baa mijintaa iyo kiiloga jaadkii la keenay gacmaha soo saara. Waxaa Soomaaliland 3 milyan 4 milyan ee Soomaaliland ku nool waxa cuno kala badh jaadka ayaa darro weyn bay nagu tahay in cashuurta jaadkaasi inaga saamayso shacbi weyneheena Soomaaliland. Aad iyo aad baan ugu xunahay qodobkaasna waa qodobka labaad ee aan u baahnay in laynaga joojiyo. Guddida waxaan faraynaa inay labada meelood culayska saarto. Ilaa hadda dowladdu umay astaynin hal dhakhtar oo u gaara cidda xanuunkaas ku soo dhaco in lagu dabiibo. Waxa kale oo iyaduna meesha taalla haddiiba cidda xanuunku haleelo oo ay soo qeyshato yaa qaadaya ambalaas nuuceeyaba loo diyaariyey? Sidee loo badbaadinaa qofkaasi meel karantiinama caafimaad qabta loo geynaya? Waxaan soo jeedin lahay ka xisbi ahaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku loogu tuumayo ama haddiiba u yimaado in lagu xakameeyo lagu hayo. Waxaa nasiib darro ah in dadka diyaaraddaasi keento la soo qaado loona qaybiyo dhalada Hargeysa. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo guddida lafteedaba inay dadka maalinba inta suuqa walqiyaan ay hudhalada lala baryo hudhalada la geeyo. Waxaan soo jeedin lahayn dowladdu inay u sameyso meel gaar, haddii meel kale la waayo oo aanay dowladdu awood karin cisbitaallo weyn dhisto, in deyrka weyn ee 5 kilomitir ee madaxtooyada loo qorsheeyay laga sameeyo, in xukuumadda ama guddidan ay taandhooyin ugu sameyso bulshada kala duwan ee maraysa si halkaa loogu xakameyn karo lagana saaro suuqan. Isagu hadalkiisii wata xogeye Maxamed waxa uu walaac xoogan ka muujiyey habka ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ay ula dhaqmayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada, gaar ahaan ganacsatada ku ah ganacsata wadooyinka, oo tilmaamay inay sifo sharciga baalmarsan ula dhaqmayaan. Waxaan u sheegay inay habkan habka duwan ula dhaqmaan dadweynaha magaalada Hargeysa. Waxaa la dhex geliyay cagafyo waaweyn
oo dadkii danyartahay ama saakiinta laga burburinayo meheradoodii haysteen dabcan waa run in dadka caafimaadkooda la ilaalinayo bulshada kala kaxayntooduna ay ku jirto in dadku guryahooda ay galaan waxa ay isweydiintu tahay hooyada kildiga shaaha ku karisa suuqa ee toban qof soo fartaan ka cabiyeen laga xakameeyay waxa ay ku biirsaa kildiga shaaha toban qof ciyaa inaga wax qorshaha uma yaalo aan ahayn in la burburiyo dadka la xareenayo xanuunka laga xareenayo waxa ka darnaan doota macaluusha guryaha dhexdooda ka dhici doonta ee dadkaasi gaajada guryaha ugu dhex dhiman doonaan waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynuhu erey uu ku ammaanaa baa jira wuxuu yidhi miisaaniyadda qaranka qaybtii diplomatika horumarinta waanu joojinay waxaan loo daweeci doonaa coronaviruska la dagaalankiisa waxaan u baahanahay in dhaqaalaha loogu talagalay ee miisaaniyadda ku jira loogu talagalay horumarinta in loo leexiyo oo bulshada masaakiinta la xareeyey kiilooya briseta loogu miiso guryahooda lagu siiyo hadalkan xogeyaha ayaa ku soo beegmay iyadoo maalintii shalay dad badan oo danyari cabasho xoogan ka muujiyey habka ay dowladda hoose ula dhaqmayso iyo weliba alaabaha ay ku ganacsanayeen oo sheegeen in olola ay dowladda hoose wada ay ku burburisay wakhadar ismaaciil maxamed iyo ismaaciil jabuutaawi wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV hargeysa